gabar xilqibaana in la doorto muhiimad weyn ay leedahay sababtoo gabdhuhu dalkan soomaaliya waa rag iyo dumar ragga keliya inay wax noqdaanna ma ahan wax wanaagsan maamul goboleedada waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaraha qaranka in gobol maamul goboleed kasta kursiga gabari leedahay horta la hormariyo tartanka la hormariyo iyaga markii iyagu ay fulaan kadib raggu tartamo saasaa xuquuqdooda lagu ilaalin karaa ergada 101-da ah odayaasha dhaqanka waxaan kula dardaarmayaa oon farayaa oday kasta oo erga soo qoraya 30% horta ha ka dhiga gabdhaha waxaan qabaa in ergada lagu xulo si cadaalad ah in la doorto ama fursad la siiyo gabdhaha dhallinyarada ah iyo maamooyinka waqtiga badan runtii ku soo jiray sidoo kalena waxa weeyaan in la ilaaliyo oo la xaqiijiyo qondada haweenka marka waxaan rabnaa odayaashan u direynaa baaq ah inay xuquuqda haweenka ilaaliyaan in waxa weeyaan ay fursad siiyaan haweenka si ay uga mid noqdaan ergada iyo sidoo kale xildhibaanada waxay ka mid yihiin haweenku dadka islaamka ah ee talada leh waxna la weydiinayo waxna laga qaadanayo waxna lagu diidayo marka waxaan u baahanahay oo kaleya inaan fikir gooni ah aan la qaadanin wax xaqa ay leeyihiin in la siiyo oo diinta ay ogosha gabarta xuquuqda ay leedahay oo inay amba codayso amba loo codeyna in la ilaaliya la rabaa marka mas-uuliyadda tay qaadi kartaa diintu maxay ogosha inay raha la rabaa waxaan qabnaa gabdho fiican waa qabnaa wiilal fiican waa qabnaa gabdho xuxunna waa qabnaa wiilal xuxunna waa qabnaa saa daraaddeer qof oo miisaankiisa ayaa in allah cadaa kulladii xaqin xaqa qof kastaba xaqa uu leeyahay ayaanu ku siihaynaa waxaan jeclahay oday kastaaba sida aan maamul goboleedkaba u sheegayo inaan odaygana u sheego in la hormariyo kursiga gabdhaha midda kale waa inaan la tartansiin wiil iyo gabar kursiga gabadha waa in laba gabdhood ku tartamaan saddex gabdhood ku tartamaan toban gabdhood ku tartamaan ergooyinka soo xuli doona golaha shacabka 275 kursi ergooyinkaas oo kursi walba ay dooran doonaan 101 ruux oo ka mid ah beesha iska leh kursiga markii aad dooranaysaan walaalayaal inaad ka fogaataan eex musuqmaasuq iyo la xajeclayso qof gabadha iyo wiilka u dhasha beesha way u siman yihiin waxaa idagala dardaarmaa inaad ka fiirisaan maxay u qaban karaan ama qofkaas uu ka galaa deegaanka laga soo doortay iyo dowladda soomaaliya ama dib u yeegleelidda dowladnimadeenna qofkaasoo loo baahan yahay inuu noqdo qof muwaadin soomaaliyeed ah daacadna u ah dadkiisa iyo dalkiisa